من الله عليكم هامبل يعشق ذا كعضا كبدا عقتا مدريد كواني ومدريد وسبب تلولي هاي إيغو وهاي إيغو نسيب كبدين كوب كي ويفا تشمبيونسيغا هكو كفانا لليغا هدي باتو دين لكي مركا اتمادو كوب كي ويفا تشمبيونسيغا إن لغشا كيو لغارسيو كوان وحي كعيارا يان كوب كي يروب ليغا وحي هايد ميد كميدا قرادات كي وغوا وينا عشاق دا كبدا عقتو ايغلين لكن مدريد صدح كولان إلا أفر كولان إن يدو جروب كيدا إيسانو قامن وي كغفل نايد كولان كوغودن بيا إن أي قو آميان إسلامار كانا إياغو أي قو آميان ميدا كوواتكو صباحيسا إيا ميدا لباتكو صباحيسا صببتوا إياغو ومدريد ميايدان أغين تانين أي مدريد تاي ميايدان أغين كوب كان إن صدحية طبانجار إياغو إي كهيستان ميايدان أغين كوانين أي مدريد يهين miyeydan ogeyn habeen habeen dhaafay iyagu inay qaateen waliba habeen qurux badan cushaqda madridista caawa waxay wahayd habeen cid kasto madrid uu wahayd habeen way marka leego bandhigii quruxda badnaa ay soo bandhigeen xidigaheeda Zinedine Zinedine Zidane macallin Zizou waxa uu ahaa ciyaar uu soo diyaariyay absolutely fantastic ahayd wax kasto garoonka gudiisuna uu isagu ka sameeyay laakiin Inter Milan xitaa Europa League ay Manchester iyo Ajax iyo waliba kuwa kale oo Zalba ay ka mid tahay iyagu ay heleen ma heli doonto Inter Milan oo Conte wuxuu ku fashilmay in kooxdiisa uu isagu gaarsiyo waxaanu neeri waxay ka mid tahay Inter kuwa waaweyn laakiin xitaa umaysan awoodin markaasi xidigaheeda in kooxdoodu ay gaageeyaan heerka marka labaad ee tartanka Europa League hadaba Hambal iyo Real Madrid koobka ayaa diiday oo Champions League wuxuu leeyahay Madrid ayaa iga tagin maadaama aad tahay midda koobkan ugu cishqiga badan midda 13 jeer ka haysata midda koobkan ku caan baxday midda marka astaanteedu ay maqlaan midda marka xidigaheedu dhuuxa uu kaga jiro koobkan midda koobkan ugu badan ee 13 jeer ka haysata Hambal iyo Real Madrid habeen weyn ayaa soo maray hadaba wax badan baan ka hadli doonaa kooxii soo baxay ku guuleystay waliba kooxii iyagu ku fashilmay rikooradii ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa hadaba naadiga kubadda cagta Zalbaag iyo waliba Atletico Madrid ayaa ciyaaray laba gool iyo waxba bay ku adkaatay kooxda kubadda cagta Roqi Blancos Roqi Blancos waxay doonaysay iyadu inay adkaato sababtoo muhiim bay u ahayd in markaasii kaalinta iyagu labaad ay ku dhameystaan maxaa yeelay Bayer ayaa guuleysatay oo kaalinta koowaad ku soo baxday Carrasco iyo waliba Hermoso ayaa markaasii labada gool kala dhaliyay waliba xitaa gool uu caawiyay goolna waa u dhaliyay xidiga marka Carrasco waa markaasii waa u soo noqday kooxdu waa u kacday maxaa yeelay kulamo badan Kibarshon ayaa safakiyay kulamo badan isaga ayaa fakinay Nicolas Sule iyo waliba xidiga markaasii Jombo Moutin ayaa fakiyay Bayern Munich laba gool iyo waxba Bayer 16 dhibcood bay ku soo baxaysaa Bayer waa cajiib Bayer waa kaayo Bayer 16 dhibcood bay haystaa marka Atletico Madrid baa labaad ku soo baxday marka waa ka kulamadii dhacay sidoo kale waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Inter Milan iyo waliba Shakhtar Donetsk ever ay ciyaarta ku dhamaatay isla markaana garsooruhu go'aamiyay 3 daqiiqo lagu dar ilaa 8 daqiiqo la gaarsiiyay markasta oo kooxda Shakhtar Donetsk lagu darana maysan jecleysanayn laakiin laba iyo waxba waa ever ayaa kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk iyo Inter ay ku kala tageen sidaas Interna gurigeeda ay ugu noqonaysa xitaa kaalin 3aad ma helayso waanu sharxi doonaa Atlanta waxay garacday kooxda Ajax Amsterdam ima Liverpool waayo Atlanta waxay garacday Ajax oo Ajax waxay aadaysaa marka heerka 3aad ee markaasii tartanka kaalin 3aad bay gashay heerka Europa League ay aadi doonta marka Ajax waa way kooxba loo Arsenal iyo Tottenham iyo Manchester United dhibba haysta waxaa loo soo diray markaasi Ajax iyo waliba koox kale iyo Zalbag iyo waan arki doonaa marka Luis Muriel ayaa ka dhaliyay Ajax ima Liverpool gool iyo gool bay galeen waliba xitaa naadiga kubadda cagta Midtjylland ay gool iyo gool laga Salah daqiiqad may dhameen condition second buu u baahday isla markaan isagu ku dhaliyo laakiin waa 62 daqiiqo waa laga barbareeyay inkastoo xidigada ay rabadeen ay u ciyaarayeen hadaba kulamadaasi waxay ahaayeen kuwii dhacay kuwii la ciyaaray kuwii markaasi la wada sugay Paris Saint Germain way ciyaartay lafsadeedu 5 gool bay ku adkaadeen xaaladdu waa laga joojiyay waxay lahaayeen waxa uu neesalay markaa kuwii Turkiga laakiin tii ku dhacday waa looga Neymar ayaa ka dhaliyay xidiga markaasi Mbappe Neymar hat-trick Mbappe hadana marka waa gaayo laba Mbappe iyo Neymar oo hat-trigga marka waa cajiib ay ahaayeen todobaadka malaha iyaga loo sharxi doonaa hadaba naadiga kubadda cagta Madrid iyo waliba intaanu galin se loo soo wada baxay gruubka koowaad ee A waxaa ku jira Bayer iyo waliba Atletico Madrid oo 16-19 dhibcood koowaad waxaa ku soo baxday Bayer meel ku qoro naadiga Atletico Madridna labaad bay ku soo baxday naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo waliba Mönchengladbach iyagu Madrid ka waran
kulamo badan waxay ahayd Madrid kuwan ku soo bixin markaas iyagu kaalinta koowaad mar aan soo gelin laakiin waxay ku guuleystay hadda marka iyagu inay yimaadaan Madrid kaalinta koowaad ay ku soo bixeen naadiga ugu badan 10 dhibcood ba heshay naadiga kubadda cagta Inter iyo waliba Shakhtar 8 iyo Inter waxay heshay 6 dhibcood Shakhtar waxay heshay 8 Mönchengladbachna iyagu 8 ba heleen laakiin marka la eego Mönchengladbach kulamada labada kulan baa la garaacay oo Shakhtar Borussia Mönchengladbach waxay garaacday Shakhtar oo San Isan marna 4 bay kaga adkaatay marna lixbay u dhiibtay marka 10ka gool iyo la yiraahdo kuwa ka adagiina iyaga soo baxay maadaama isku dhibcay yihiin farqiga markaasi is araga ayaa xagga saas ay ugu soo baxaysa kooxda Mönchengladbach kaalinta labaad marka Mönchengladbach uu ku soo baxay iyadoo caawa laga adkaaday ay ku soo baxaysa gruubka D waxa ku soo baxay Liverpool iyo waliba Atlanta ayaa kaalinta koowaad kaga soo baxay Liverpool 13 dhibcood ay yeelanaysa sidoo kale 12 Atlanta ayaa labaad kaga soo baxday Ajaxna Europa League ayay aadi doontaa marka Shakhtarna Europa League ayay aadi sidoo kale Chelsea iyo Sevilla horan u sheegnay Chelsea 14 dhibcood 13 dhibcood waxa ku soo baxday Sevilla kaalinta labaad kala soo dar waxay aadi doontaa Europa League marka Chelsea koowaad labaadna Sevilla saddex markaasi gruubka F waxa ku soo baxday Borussia Dortmund oo 13 heshay 10 waxa heshay Lazio oo markaasi iyadu Borussia Dortmund kaalinta koowaad bay ku soo baxaysa Laziona labaad Liverpool halay ugu aadi bay tiray Lazio marka Juventus koowaad bay ku soo baxday Barcelona labaad gruubkaasi kale H naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ba koowaad ku soo baxday Paris Saint-Germain 12 dhibcood Leipzig 12 dhibcood bay leedahay laakiin marka la eego goolasha ayaa looga badan yahay Paris Saint-Germain 7 gool bay leedahay kuwana waxay leeyihiin hal gool baa lagu leeyahayba Manchester United 5 gool leh 9 markaas iyadu waxay aadi doontaa tartanka ee jacaysha Europa League waxaanu iman doonaa marka kulankii xiisaha badnaa midkii la wada sugayay midkii mid kasta oo Madridista caawa markaas iyagu haay markaas sida ay kugu raaxaysteen waan sharxi doonaa Madrid shaxday ku soo gashay waan eegi doonaa waan soo koobi doonaa kadibna rekordadii baan tagi doonaa Madrid Thibaut Courtois baa goosha ugu jira Velamendi iyo Varane iyo waliba ninka kale Ramos Vasquez maanta Cafu waa ka darnaa Cafu ninkii Vasquez ahaa Cafu waa ka darnaa sida uu u ciyaaray ninka Cruz iyo waliba Casemiro lagu daray Modric ama Vinicius Junior oo isagu caawa aan ba soo xadirin qalb gaib oo jism haadir buu ahaa caawa ninka Benzema iyo waliba Rodrigo ayaa ahaayeen ima 4-3-3 toos ku ciyaareen Mönchengladbach Hassan Bilia iyo waliba markaasi Thuram iyo Rakele baa u ciyaarayo 4-2-3 bay ku ciyaarayeen Madrid bilowgii hore waxay ku guuleysatay in kooxda kubadda cagta Mönchengladbach ay u diidan in kubadda ay dhisan waxaanu aragnay iyadoo ay ku dhibtootay marka ay cadaadis kooxda kubadda cagta Madrid iyadoo ay la tacaamulaan waxay ahaayeen kuwa ka dhaqaaq badnaa kuwa ka orod badnaa kubadda marka la yiraahdo si degdegsiimo wareejinaya meel kasta garoonka kuwa gaarsiinaya sidoo kale Madrid waxay garbaha saarayeen nooc ma waxay awoodda saarayeen garbaha gaar ahaan dhinaca marka midigta laba xidigo Vasquez oo maanta isagu ahaa iyo waliba xidiga kale ee Rodrigo ka waran Vasquez wuxuu isagu la mid yahay xidiga Toni Kroos oo isagu marka labada xidiga ugu qiimaha badan ka mid ah markaasi xidiga Karim Benzema ayaa 9 wax ku dhuheela qiimeynta 8 iyo 3 waxaa helaya marka 8.3 waxaa helaya xidiga Vasquez maanta Cafu waa ka darnaayo wuxuu ahaa mid markaasi dhinaca kale kiciyay marka la eego daciifnimada xidiga Oscar oo isagu ah xidig dambeed ka mid ah ee kooxda Mönchengladbach isla markaana awooday si qurux badan ugu awood bato waxaanu aragnay laadadka imanaya dhinaca midigta oo Vasquez uu ka ciyaarayay oo Rodrigo uu isagu joogay labada xidig iyana laba gool kala caawiyayba Benzema madax ku dhaliyay macnaha kubadu waxay ahayd kuwa geesaha ka imanaya Madrid sidoo kale waxay awooday qadka dhexe inay ka qabsato waxay ku guuleysatay marka kubada inay ka xakameeyaan sidoo kale kubadaha laadadka iyagoo ka faa'iideysanaya xidiga Benzema mar walba isagu in uu eego kulankan isla markaana uu ahaado mar walba kubada la soo gelinayo kubada garabka ay gaarto Benzema wuxuu ahaa mid boxiska galay isla markaana ka faa'iideysanaya kubadaha madaxa wuxuu ku guuleystay laba kubadood Madrid waxay awooday in 5 gool oo kale ay dhaliso laakiin nasiibka ma uusan caawin waxay ahayd mid aad u fiicnayd kaliya Vinicius ayaa liikar wuxuu ahaa mid liitay Modric waxaanu aragnay mid degdegsiimo badnaa ka orod badan mid dadaalayay mid fursado dhowr abuuray sidoo kale Toni Kroos Casemiro ma hilmaami kareyno sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid xidigeeda marka Courtois fursad uu badbaadiyay ayaa jirtay inkastoo markaasi Hassan Bilia isagu lumay wax walba is bedelay goolka koowaad wuxuu ahaa mid Madrid fursad siiyay isla markaana fursadii ay heleen ee qaladka kaliya qaybtii hore ay galeen ee Varane iyo waliba Ramos wuxuu ahaa kubadii Hassan Bilia isaga waliba markaasi uu Alisson Bilia uu tagay ninka Courtois laakiin kuma aysan guuleysan Mönchengladbach inay dhaliyaan wax walba way isbedeleen maslaxada Madridista ayay noqdeen waxaanu aragnay ciyaarta oo sii socotay si qurux badan iyagu Madrid ay ku sii waday mar walba daqiiqad walba waxaanu arkaynaa Madrid oo cadaadinaya isla markaana kubadaha garbaha waxay ahaayeen kuwa aad iyo aad ugu fiicnaayay Madrid gaar ahaan dhinaca Rodrigo iyo waliba marka Vasquez ay ka ciyaarayeen sidoo kale weerarka marka uu aado xidiga Vasquez waxaanu arkaynaa xidiga Casemiro isagu soo doganaya isla markaana daboolayay sababtoo ah xidigaha Modric iyo waliba marka Rodrigo iyo waliba Vasquez oo iyagu ahaa
كوير إن بدن كوفي عمر كلاجو دفاعيا كازاميرا يسوع عاونه توني كروس غير عجيبة حديقة فيلا مندي ويسوع مانته كوميد سوغان إسلامر كان ثابتها إن بدن وير كان هذه نصابته دفاعيا أيها شغادك لوجا بهنا فينيسيوس نوع ما مشاكل فربنا أيها يستي لكن مركلاجو ريال فانتاستيك بهايد ريال ساعد وعيار تابين كستا جيمبيونسيج هريال كيوليبا واحد كستا ويقعدن لهيد لكن مشكلة ده مركل أنا أركض دون لك عاوه بيمهم بمركز يوكوعيارين كرك كده بيشاه كوعتي كوي مركز إها سما انت لقب صدي يا كركول مرجع كركو دي بقى لقوا عبي المية يريرا إلما تصدريسي مركز الليدين مدريد كواني هو مدريديستا هذا بري كورا دي ايان صد دول ماري دونا إسا مركانا دول استاقي دونا ليفربول ويات كاتا إسا مركانا صد حي طوان دبعود إن جمينوسيق اي كهلان ودبعاها قروبيد وكبضان تايب ييقو محا يالي مركي يقوبان نيدو حالي يالا بكو نسداد دي اي هايد او ييقو افري طوان اي كهلان او ان كبضان مركي وكبضان تايب دبعاها دي هلان كالندي كود بيكو صوبعين صلاح golkiisii 22aad buu dhaliyay sidaas wuxuu isagu markaas kaga saaramaya ninka Liverpool ugu goolasha badnaa ee Steven Gerrard isagu waa dhaafiya sidoo kale contribution second ayuu baahday Salah golka inuu dhaliyo kaas oo noqonaya midkii ugu dadagsiimaha badnaa ee ka dhaliyaan koobkii UEFA Champions League 24 sano iyo 26 ciiso ay noqotay marka la eego cilciliska xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool shaxdeeda koowaad ee markaas kulankan iyo ka soo qayb galay markaana tartanka kii 198aad ahaa hadaba nadii kubadda cagta ee Liverpool waxa uu ahaa mid ajeeb ah qaabkii markaas iyagu digeedu ay u soo xashay in ka soo xidhay daayira fursad la siiyay Mbappe 22 sano 355 ciiso ay soo ku noqonayaa laaciib dhaliyay 22 sano isla markaana xidiga yar ayaa isagu kaga saaramaya waqtigii marka la eego Raul ira kale isagoo 22 jira laacibkii ugu yaraa ee 20 gool ka gaaray Champions League ay isagu noqonayaa Midtjylland waxay noqonaysaa marka kooxda kaliya ee taariikhda markaas iyadu daayqada ugu horeysay laga dhaliyo markaas laba jeer marka in ka badan hal munaasabadood sababtoo ah Liverpool baa horay ka dhalisay hal caawa sidoo kale Ajaxna November bay ka dhalisay Neymar laacibkan wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horeeyay koobka Europe ama Champions League sida loo bixiyay ee 20 gool uu ka dhaliyaa laba kooxood oo kala duwan Barcelona 20 gool buu dhaliyay caawana isagu wuxuu gaaray 20 gool in Paris Saint-Germain isagu garo Karim Benzema wiilka waxa uu isagu barbareenaya Roberto Carlos oo Madrid u saftay marka la eego dhamaan tartamada idil 527 kulan marka la eego Karim Benzema wuxuu isagu noqonayaa laacibkii shanaad ee 10 gool ka dhaliya wareega gurubeeda koobkii UEFA Champions League 27 gool Messi 27 gool Cristiano Ronaldo Raul 23 gool Van Nistelrooy 10 Benzema 10 buu siyaasi ku noqonayaa Hormoso isagu gool buu isagu dhaliyay waliba xitaa goolkaas wuxuu isagu noqonayaa wiilka goolkiisa ugu horeeyay marka la eego 35 kulan tangan isagu ciyaaray waliba xitaa Raul oo 8 dhaliyay iyo waliba markaas xidiga kale oo ayaa ka badan kaliya maxaa yeelay wiilka Man City ah Varane Torres isagu wuxuu leeyahay 6 oo isagu dhalinaya isagu aan gaarin 22 sano iyo Champions League 6 gool ka dhalinaya Carrasco inta gool uu dhaliyo goolna uu caawiyo ciyaar Champions League waxay noqonaysaa markii ugu horeysa taariikhda Hambal iyo Madrid habeen qurux badan ba qaadateen habeen aad ku raaxaysateen habeen aad cajiib ahaydeen habeen aad qancisan cushaaqdeedu sidaas daraadid tartanka ayaa wuxuu leeyahay Madrid ha iga tagin oo Madrid joog oo sida kooxan weligeed ku harin gurubyada macquul maaha inay hartaba leeyahay sidaas daraadid Madrid waxay muujisay Madrid inay ahayd waxay muujisay in cushaaqdeedu ay qancisay waxay muujisay caawa in Madrid koobka uu rabo maaha inay iyadu aysan rabin salaam.